wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Soomaaliland ayaa mar kale dib u xidhay seeraha Bancawl muddo 3 bilood ah. Waa markii 3aad ee xukuumadda Soomaaliland ay xidho seeraha Bancawl iyadoo ka duuleysa daryeelka iyo badbaadinta xoolaha ku dhaqan deegaankaas iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan. Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Togdheer, Yuusuf Warsame Mere, iyo agaasimaha waaxda dheeraynta iyo daaqa ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Soomaaliland, Axmed Ibraahim Warsame, ayaa ka waramay ujeeddada ay wasaaraddu ka leedahay xidhidda seerayaasha dalka. Maanta waxaa halkan aanu ka iclaaminaynaa in seerihii Bancawl la xidhay bishii Abriil 26-keedii oo uu xidhnaan doono muddo 3 bilood ah. Waxaa seerahan ka howlgelaya 30 shaqaale ah iyo cuqaasha iyo odayaasha gobolka iyo qaybta booliska oo iyagana la shaqeyn doona iyo maamulka gobolka iyo maamulka degmada. Intuba waxay weeyaan howlgal ayay nagala geli doonaan haddii la haydmo. Waxaan markaa ku boorinayaa bulshada deegaankan inay aad iyo aad uga shaqeeyaan bankan oo ay xoojiyaan. Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu waxay xidhay 3 seere ee ugu horeeyay oo 2 ka mid ah ay 3 jeer soo xidhnaayeen seeraha Bancawl aynu maanta taaganahay. Seeraha markii horena ahaa xudun imanka casuura, markii dambena ahaa xudun ah ee gobolka Sool, iyo banka Tuuyo oo isaguna ah gobolka Daad Mareed. Saddexdaba biidmin lahay tacaala waxaan ku talagashay in la xidho oo xilligan roobaadkan ay xidhmaan, waana xidhan yihiinba runtii. Bulshada kalena aad iyo aad baan ugu wacyigelinaynaa inay runtii ku daydaan oo la soo cisho seerayaashii dowliga ahaa ee hore loo xidhi jiray. Qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Bancawl ayaa soo dhaweeyey qorshahan ay wasaaradda deegaanku ku xidhayso seeraha Bancawl. Deegaanka ugu horey waxaan sheegayaa bulshada Bancawl iyo nawaaxigeeda ku dhaqanay bankan idinka iyaga adi hadiba kuwa manfacaadkooda yeelanaya wax soo guurto imaada mooyaa inta badan iyagaa yeelanaya. Marka waa inay dumarka hore si mugleey miisaan laga qayb qaataan. Anagu wasaaradda waxa weeyaan aad baan ugu soo dhaweynaynaa, waanaanu la shaqaynaynaa sababtoo ah kaga masuugi mayno waxay qabatay. Halka iminka aynu taaganahay waxa weeyaan geedkeeda iminka dhirtaa ka muuqata waa lagu joogsan jiray yaraan intay ka qabto iyo xaalf intay ka qabto. Maantana qofku kuma joogsan karay, wuu ka bayraya horta. Haddaanu nahay cuqaasha iyo deegaanka iyo hayrarka iyo dadka gobolkan Togdheer nawaaxigeeda jooga, annaguna aad iyo aad baan ula shaqaynaynaa, u taageeraynaa inaanu la shaqayno oo ummadda mustaqbalkeedii iyo danteedii aanu waxaweye kala shaqayno. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Wasaaradda halkan ka howlgasha ee nagala shaqaysay ee seerayaasha noo xidhay, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaanu kale leenahay hanaanoo joogteeyo, waanu ka faa'iidnay seerayaashan, waanu ka faa'iidnay, waanu ku barwaaqaysanay, xoolihii baa noogu noolaaday. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdulaahi Ibraahim Nafaqo ayaa ku dheeraaday faa'iidada laga gaadhay muddooyinkii kala dambeeyey ee la xidhay seeraha Bancawl. Runtii faa'iidada iyo waxyaalaha runtii laga dheefay markii horey loo xidhay bulshadu way ka dharagsan tahay. Waxaan ognahay maalintii hore ee feyskii hore la xidhayay bulshadu inay wax kale ka aaminsanaayeen, laakiin maalintii dambe ee la furay in manficii geeska Afrikaba runtii ay daaqayeen maalintii aanu furnay maxay tahay 3 bilood kadib. Waxaan leenahay bulshada ka faa'iidaysta bolosiga iyo siyaasadda guud ee maxay tahay xukuumaddan jirta ee madaxweyne Muuse Biixi hoggaaminaya, waxa weeyaan in bulshada wasaarad walba waxay u idman tahay ay runtii ay gudato. Saciid Salabaan Nuur.